waxaan u sheegaynaa dhammaan ganacsatada boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso ayaa maanta kulan aan caadi ahayn kula yeeshay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland. Mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga iyo guddi isugu jira qaybaha kala duwan ee ganacsatada. Fadhiga kulankan oo qaatay saacado badan ayaa lagu gorfeynayay sidii loo fulin lahaa amarradii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani. Sidoo kale kulankan waxaa looga wada hadlay socodsiinta shilinka Soomaaliga iyo furidda suuqyada waaweyn ee Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana fadhiga kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland. Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland, wasiir ku xigeenka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo kortaga dambiyada ka dhaca badaha Puntland, wasiir dowladaha wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo kortaga dambiyada ka dhaca badaha Puntland, wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Bari duqa degmada Boosaaso. Waxaana fadhiga kulankan lagu go'aamiyay in dib loo furo suuqyada isla markaana la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga. Kadib markuu kulanku soo ilaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay xubno ka tirsan rugta ganacsiga Puntland iyo guddigii ka socday ganacsatada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad. Maanta waxaa halkan kulan isugu yimi guddida ganacsatada ay iska soo xuleen maalmahan duruufihii ka jiray sarifka lacagaha magaalada Boosaaso iyo dhibaatooyinkii jiray. Waxaana kulankaas kadib loo gudbay in ay ku kulmaan halka madaxda dowladda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Niqaash badan kadib iyo doodo badan oo runtii ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada hadleen arrimaha jira, waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo balaha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo si ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayeysiiyo meelo ay ku shaqayn kartana la helo. Waxaa ka sii wada shaqayn doona insha allahu rugta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku ku soo dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto. Shirkan waxaa looga wada hadlay in laisaga shaafiyo arintaas, in shilinku soconayo dowladduna ay damaanad qaaday inuu ka socon doono bangiyada iyo meelaha la midka ah. Waxaa kaloo la gartay in dadka meheradihii ay furaan maadaamaana ay heleen damaanad inuu shaqaynayo shilinkii. Waxaan kaloo usoo jeedin lahayn annaga ka ganacsata ahaan dadka sariflayaasha ah, dadka meheradaha shidaalka haysta, dadka bakhaarada raashinka haysta, inay ummadda Ilaahay uga baqaan naftigooda oo shilinka qaataan maadaama dowladdu ay ka sarifayso. Laakiin in shilinkii damaanadiisi ay caddahay, bangigu uu sarifayo maanta wixii ka bilowda sidii madaxweynuhu amray, ayna dowladdu si aan baqaadayso xataa bangiyadii shakhsiyaadka ahaa in muxuu ahaayeen ay ka shaqaysiiyaan. Intaasaan soo jeedinaynaa, saasaana looga heshiiyey. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bisha 12-aad 2020-ka waxaan hoolka shirarka rugta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso anagoo ah mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland ee wasiiro maamulka gobolka kan degmada iyo taliska booliiska aanu shir kula qaadanay rugta ganacsiga maamulka rugta ganacsiga iyo guddiga ganacsatada ay iska soo saareen. Anagoo kaga wada hadalay halkan xaaladii muddadan ka jiray magaalada Boosaaso sidaan loo wada soconaba usoo xiraa suuqu dekedda shaqadeeduna ay taagnayd, arrintaasoo sida ganacsataduba ay sheegtay iyo rugta ganacsiguba ka dhalatay isbedeladii ku yimid sarifka lacagaha qalaad ama lacagta doolarka sixir barar ka dhashay. Kadib xiraashahaas iyo joogsashada shaqada dekedda ayaa shirar ay rugta ganacsiga iyo ganacsatadu wada qaateen. Kadibna halkan aanu dowladdu kula shiray waxaanu maanta isla qaadanay in dib loo furo suuqii magaalada Boosaaso oo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisu uu dib u bilowdo isla maantay ama galabtaba, dibna loo bilaabo dhaqdhaqaaqii shaqadii dekedda iyo dejintii doonyihii
iyo hawlihii dekedda inay dib u bilowdaan hadii la haydmo isla mar ahaantaasna ganacsatada ayadoo daraasad dhab ah ku sameysay xaaladda shilinka iyo sidii ganacsatada iyo dowladduba isaga kaashan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa shilinka iyo lacagaha lagu sarifay maxaa la yiraahdaa sarifkiisa heerka sarifkiisaba in kadib laga wada hadlo hadii la haydmo oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dowladda ilaa madaxweyne ilaa iyo wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada iyo rugta ganacsiguba wadahadal laga yeesho hadii la haydmo sidii loo ilaashan lahaa shilinka iyo qiimaha lagu sarifayo daraasadaasna hadii la haydmo laisla arko waxaa intaa dheer sida la socotaanba madaxweynaha shalay ayuu wuxuu ku dhawaaqay qodobo runtii muhiim ah oo lagu maaragtay xakamaynayo sarifka lacagta qalaad ama dollarka si kale hadaan dhigo iyo ilaalinta shilinka intaba oo ay ka mid ahayd bangiga dowladda iyo bunuugta sida gaarka loo leeyahaba inay lacagta sarifaan in kastamyada dowladdu aysan ku jirin dekeddu lagu qaado ay dowladdu ku qaado wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hooseba ay ku qaadaan lacagta shilin soomaaliga canshuurta iyo dowladihii hoose sidii awalba ay u qaadi jireen inay u qaadaan shilinka waxaan xoojinayaa codsiga ganacsatadu halkan ay maanta kasoo jeedisay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee ah in ganacsatadu ay qaataan shilin soomaaliga in lacagta la qaado ama ha noqoto ganacsatada yaryar ama ha noqoto ganacsatada waaweyn in shilinka dadka laga qaado oo ganacsatada dadkii loo awoodsiiyo inay shilinkii ay wax ku iibsan karaan maadaama dowladduna ilaalinayso in shilinku uu noqdo mid wareegaya ee aan mid meel ku xirayn haddii la haydmo maxamuud jamaal maxamuud oo televishinka iyo raadiyaha dowladda puntland boosaaso